فافاهين ديري اه ايا كسو بحيسا اسكري مريكانا او اسكوهر قبي سفارد اسرائيل اي كل اذا هاي مغالدا واشنطن اي دالكا مريكانكا اسكريغا مريكانكا ولغو مغا عابي جري ارون باشنيل وحا اسكوهر قبي بنانكا سفارد اسرائيل اي واشنطن دي سي اسكو شاگينو كسو هرجيدو حسوقا فلسطينيين تا اي كو هايسو اسرائيل ايا وحا اسكريغا سيودن تاي داوي عيسو غاري أسكريغا او دبس قبسيي ساقو هرتاغن سفارد إسرائيل دالكا مريكن كايا كو قيليني فلسطين او حورا آرون باشنيل او شاني لباتنجراها ايا لوقا دي عسبتالكا كدي مركي اي دبك دميين سراكيش امنيغا انتا او سانيس قبين كهور وحا او كوباقي دي بدبحوين ساقو شاقي ان او سان قيب كنغندونين حسوق اللغوها يو شعبكا فلسطين of the United States Air Force. And I will no longer be complicit in genocide. I'm about to engage in an extreme act of protest, but compared to what people have been experiencing in Palestine at the hands of their colonizers, it's not extreme at all. Aaron, waxa uu ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Mareykanka, waxaana saraakiisha ciidamada cirka ay sheegeen inay bixin doonaan xog dheeri ah maalin ka dib. markii saraakiisha ay dhameystiraan ogeysiinta geerida askarigaasi ehelkiisa dhacdadan ayaa ku soo beegantay iyadoo wali guud ahaan dalka Mareykanka ay ka socdaan mudaharaadyo looga soo horjeedo dagaalka Israa'iil ee ku hayso Falastiiniinta ku dhaqan marinka qasa iyo guud ahaan ba dhulka Falastiiniinta tan iyo markii weerarada Israa'iil ee dhinaca cirka dhulka iyo badda ay ku qaaday dhulka Falastiiniinta waxaa ku dhintay in ka badan 29 kun oo qof oo u badan haween iyo caruur waxaana ku burburay dhismayaasha iyo xarumaha adeegyada bulshada ee magaalada Qasa sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Falastiiniinta abka dahablas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahablas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah